inta al-khayraat ayaa waxay munaasibad u qabteen ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankii quraan akhriska ahaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Warbixin amurtani ku saabsan waxa magaalada Kismaayo inaga soo diray wariyaheena Cabdi Casiis Haaji Maxamuud Garyaqaan. Ya ayyuhalladhina aamanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Muassasada Al-Khayraat ayaa waxay munaasabadan ballaaran u qabatay qaar ka mid ah ardaydii kaalimaha koobaad iyo labaad ka gashay tartanka Qur'aanka Kariimka ee ka qabsoomay gudaha magaalada Kismaayo. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socota Wasaaradda Cadaaladda Diinta iyo Awqaafta Jubbaland, maamulka muassasada Al-Umma, ganacsato, culimada diin iyo waalidiin. Markay afureen kadib, dadkii ka soo qayb galay munaasabada ayaa waxaa la isku tagay hoolka shirarka ee Khaled bin Waleed. Ugu horreyntii ayaa waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha muassasada Al-Khayraat, Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, isagoo mahadcelin ballaaran u soo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, oo ballan qaaday inuu xajka geyn doono macallinka, waalidiinta iyo ardaygii galay kaalinta koowaad ee tartanka. Waxaa sanadkan farxad weyn noo ah inaan kaalimihii koowaad aan galnay, xafladdaana ku saabsanayd noocaas ardaydii ku weynaynay, ay maaragtay muassasada Al-Umma hirgelisay. Haddaanahay labada markas oo maaragtay qur-aanka lagu bartay Mulkatheer iyo Salsabiil, waxaan u mahadcelinaynaa Allah, uma waxaan u mahadcelinaynaa maaragtay qabanqaabiyaashii iyo culimmadii iyo muassasada Al-Umma. Intaa kadib insha allahu tacaala waa kaalimaha koowaad, 30 juz ayaan kaalinta koowaad ka galnay. Saas darteed waxaan ku helnay xajkii uu madaxweynaha inoo ballan qaaday. Sidoo kale 15 juz ayaan maaragtay kaalinta koowaad galnay, ayna waxaan helnay baabuurkii lagu bixin jiray sida caadiga ahayd. Kaalinta saddexaadna waan galnay oo 15 juz, sidoo kale 15 juz kaalinta labaad ayaan galnay, kaalinta koowaad waa naga galay, haddana kaalinta saddexaad annagaa galnay. Allah subxaana wa tacaala ayaa maadis kale juhdigaas iyo dadaalkaas iyo mirahaas waxaan ugu mahadcelinaynaa macalimiintii iyo maamulkii oo maraakiistaas insha allah dadaalkay dadaaleen. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa maaragtay muassasada Al-Umma, arrintaas oo lafdhabar u ahayd oo qabanqaabisay raiiskeeda ayaan maaragtay u mahadcelinaynaa. Waxaan maaragtay sidoo kale mahadcelinaynaa bahda maaragtay warbaahinta oo caawin ugu soo booqatay xafladan naga soo qayb gashay ayaan ugu mahadcelinaynaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya raiiska sidoo kale gudoomiyaha muassasada Al-Umma Sheekh Cabdirashiid Wali Ibraahim ayaa dhankiisa tilmaamay. Dugsiyada si guud baan sanadkan ugu mahadcelinaynaa kuwa guulaystay iyo kuwa aan guulaysanin, maxaa yeelay waa un la kala xoog badiyey dadaalkii, laakiin waa la wada dadaalay. Nin walba dadaal dheeraada uu bixiyey Ilaahay ka ajirsiiyo, laakiin waxaan leenahay dadaalkeennu waa ilaa Ilaahay subxaana watacaala aan ka raaligelino. Ridaa Ilaahay baan ku qorannahay. Halkaasaan u jeednaa tartanka dadka guulaystay iyo dadka aan guulaysaninba waxaan leenahay dadaalkii halkaa laga sii wado. Annaguna insha allahu tacaala waxa aan ka qayb qaadanayno wanaaga oo khayra baan kaga qayb qaadanaynaa, gacan baan ka siinaynaa dugsiyada iyo waxaan qabanayno. Waxaa ka mid ah waxyaalaha muassasada meelaha dadka ay ku baraarujisay inaan u samayno iftaar markas weyn halkaas ayaa furan. Dadka soomaaliyeed iyo magaalada kasoo degan maana kharashka qaada. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray Cabdullaahi Maxamuud Ibraahim oo ka socda Wasaaradda Cadaaladda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Jubbaland. Fariinta aamada gudahaan gudbinaya waxa weeye, qur-aanku sida maanta aynu uu yahay si ka wanaagsan baa wagaashiga lagu ah. Maanta qur-aanku wuxuu noqday waxaanu qofku iskaga iltizaaqo oo qofkii qaaraha sato gaagaabta dhameeyey ma uu yidhaahdo meel yaroo luuq intuu galo haddii shaqo kale aan waaye maan madarisa korto. Marka waxaan taka dambeeya insha allahu tacaala yaan la arkin xaafad dugsigeedu uu yahay, yacni waxa weeyaan meel liinata uu ku jiro oo qur-aanka aynu kor u qaadno ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankaasi nagu xusaynaya. Cabdi Casiis Haaji Maxamuud Garyaqaan, Carlson TV, magaalada Kismaayo.